what's going on anin baad baratay markaasaan ku yiribay tiri waxaa la ismu weydiiyo hooye I'm not going to tell you anything hadeerto laakiin kulliba I'm just talking to a friend qof baan kulliba soo yara bartaan iska sheekshekaysanaynaayo laakiin wax weyni ma jiraan anyway shaqadii baan tegay bay tiri flowers baa igu sugayay everyday flowers baa igu sugayay bill bay tiri Monday through Friday maalin walba fresh flowers baa la soo diraa iyo card iyo hees iyo hadal macaan iyo adun waxay tiri bill markii aanu sidii ahayn ayuu yidhi sidan kuma jiri karno I can't live without you laanta ma noolaan karo waxaan doonayaa inaan ku arko aynu kulanno waxaan ku yiri bay tiri anigu qof hadeerde maaragtay caruura maahi marba markaan soo weynaado diintii baan fahmaya diintii baan kusoo dhawaaday I don't think it's a good idea wax wanaagsan uma arko inaan dee meel ku kulanno inagoo maaragtay isqabin marka aynu iska sheekaysanno waxaan jeclaan lahaa inaynu sideenna sheekadeena iskaga sii wadanno ilaa iyo intaynu go-aan dhinacunu gaadhayno aan kugu soo celiyo igu yidhiyo taleefonkii markaan saa ugu dhigay taxi buu igu soo dirabay tiri maari me iguurso waan xaywaan yaabay bay tiri dee asmaachasaan jeclahay haddana guur dee haddana si fiican dee uma garanayo qofkan bil kaliyaanu isnaqaanay sheekadayadu sidii waaliyo kale maraysaa waan dareemayaa bay tiri dee wanaagan iyo jacaylkan iyo quruxdan iyo waxay tiri anigiiba xataa muraayadda intaan isku eego isdaawada sidii commercialkii ay andy mcdowell samayn jirtay odhan jirtay timaha intay saa tiraahdo nothing can make you look this good love maybe ay tiraahdaa sidan wax kuu qurux badnaysiin karaa ma jiro bay tiraahdaa dawada timaha intay marsatay oo ku qurux badnaysiisa bay tiri except jacayl unbaasaa kuu ekaysiin karaa markaad wax jeceshahay ee aadna lagu jecelyahay dee mutual love maaha jacayl dhinac keliya ka socdaa waxaad dareemaysaa qof cusub baa tahay gebigaaguba brand new xataa waad qurux badnaanaysaa muraayadda markaad isku eegto waxaad odhanaysaa wow I am so beautiful because hebel ama heblaaya jecel you know it's just the way it is and love can make you do insane things jacaylku inkastuu qurux badanyo wanaagsan yahay haddana ilaa mucnu marmarka qaarkood kaa dhigayaa irrational waxyaaba aan macquul ahayn oo caqli gal ahayn buu marmarka qaarkood kuu kalifaya inaad samayso waxay tiri maxaan sameeyaa waayahay baan ku yidhi I will marry you magaaladii baan ku kulanay masaajid local buu sii diyaariyey wuxuu yidhi bay tiri airborg xataa doonimaa inaan kaasoo doono because inaan isku kaa ilaawo oo ku qaqabsado baan ka baqayaa markaa gaadhaan kuusoo dirayaa masaajidkeenu isugu imanaynaa marka meherkeenu dhacayo markaa sida keliyaan ku guursan karaa waxay tahay si aan u barto daanoo qariya guurka can you believe bay tiri naagteedii sidii u hankweynayd ee u kibarka badnayd qudba sir oo aanan weligay waxaa maqal ayaan ku agrigareeyay ninkii inaan ku guursado waayo wuxuu yidhi dee haddii aad doonaysa inaad barato anigu sida keliya anigoon kuu baahanahay xaaskaygii inaad noqotaan dooniya aan ku jeclahay mana noolaan karo la-aanta haddaad doonaysa inaad barato inagoo xalaal isu abaynu isbaran karnaa markaynu dee tana go-aan gaadhno inaynu soo bandhigno dee waynu soo bandhigaynaa inta ka horeysana dee xalaal baynu soo haanaynaa dee waxay tiri miyaan diidi karaan waxay tiri naagteedii sidii ahayd u kibarka badnayd ee u hanka weynayd ee sidii isula baxday qudba sir ayaan ku guursaday ninkii oo ku agrigareeyay bal jacaylku inuu waaliyahay marmarka qaarkood waa tahay waxay tiri halkii baanu honeymoon yar ku galay hotel badda ku yaallaanu karaysanay wiig baanu ku jirnay jannadii adduunkaanu iska galay deetana halkii baanu dee nolosheedii ku kala noqonay markuu iga tegayba waxay tiri horta isbeddel baan dareemay telefoonadii iska soo dabadhacayay saacaddiiba mar iyo taxkii horta way yaraadeen waan yara yaabay bay tiri wax talo maxaa helay dee mana weydiin karti bay tiri fadxiga haddii weli qofkii kula hadlayo oo dee weli kuu maaragtay heelan yahay ma odhan karti dee maxaad saacaddiiba mar baad ila soo hadli jirtay ama wixii soo diri jirtay ee maxaa dhacay waayo dee markii horeba macquul maaha waxaas oo kale dee maaragtay markii horebaba waa litahayba waxay tiri laakiin waan arkayaa dee ila isagay baray waxaane wixii waad filanaysaa lagu baray inay weli halkii kasii socdaan telefonkii horta waa yaraada bay tiri adigu maalintii laba jeer haddana maalintii mar haddana labadii cisho mar
markaan la hadlo isagu ma qabanayo taleefonka. Waan yara yaaba bay tiri, waxbaan shaki bay galay, maxaa inankii kasii noqday. Markaan la hadlo wuu yara daalan yahay, sidii qof isku yara buuqsan, maxaa ku helay xabiibi. Maya mushaakilaa iska kay furan, shaqadii baa igu badatay, waa kan waxbuu igu yirahdaa bay tiri mar walba. Haye qofkii aad jeclayd dad ku nafisi lahayd. Soo digan aan la soo hadlaynin, what's going on? I mean, soo inagii ka bilanayna inaan sir kala yeelanna, inaan waxba kala yeelan. Bal aan kugu soo celiyo, iguma soo celiyo. Maalinta dambe waxay tiri tax baan udi waxaan ku yiri, I'm not the stupid mehi, waxbaa dhacay, waxbaa isbedelay, isbedelkan ku galay muxuu yahay? What's going on? Waxay tiri sawir buu isoo diray. Isaga iyo laba caruur oo teenagers. Waan yaabay caruurta isaga way egyihiin. Ma xusuustaa inuu markii ku lahaa ay lahayd adiguna dee markaaga ii waran uu ku lahaa maye I rather listen to you, adaan rabaa inaan ku dhegaystay adigu ii waran. Wuxuu diidayday inuu sheego caruurtiisa. Markiiba tax baan idil waxaan ku yiri caruurtani maxay ahaayeen. They're my kids, waa caruurtaydii. Oo hadday caruurtaadii yihiin, why did you hide them? Maxaad u qarisay? Maxaas baad leedahay? Markaasuu yiri bay tiri, haa, I am married. Laakiin waxba nagama dhexeeyaan, caruurtan baanu isla korsanaa. Waa the story of every married man. Yaa nimanka xaasasko dhan ee doonaya inay maaragtay xaasaskooda khiyaameeyaan waa sheekada lagu yaqaan. Haddaanay xataa caruurta qarin, waa waxba nagama dhexeeyaan. Yaa we just live together, waan isla noolahan, caruurtan baanu isla korsanaynaa. Tan lala nool yahay laleeya waa la noolahay, maba ogaba in layskala nool yahay. Hoogto maba ogaa, nin baa ku qaba isleedahay. Nin iyo reer baad leedahay isleedahay oo maaragtay xaas sharaf le baad tahay. Waxay tiri qalbigiibaa jabay bay tiri Muraara Dilaac, I couldn't believe it. Waan qaadan waaye fadxiyaay. Waan garanayay in maaragtay dee ninka sidaa u eeg ee sidaa wax u bartay ee sidaa u jiljilicsan dee nacam maskaxiyan iyo qalbiyan inaanu maaragtay dee awalba u ahaa khiyaali. Kaaga daranta waxay tiri markaan idhi dee maxaad beenta igu sheegtay? Wuxuu igu yiri bay tiri been kumaan sheegin, kugumaan odhan xaas iyo caruur midna ma lihi. Haye soonigii anigu markaan kuu sheegay inaan caruur leeyahay inaan nin soo kala tagnay, kuye waa dhakhtar dee, he's brilliant. Kuye ma xusuusataa marna kugumaan odhan xaas iyo caruur ma lihi. You just assume. Anu maanaa ku moodayay in nin xaasiyo caruur le aad tahayo maxaa ado xaasiyo caruur le aad naa kale u baxsanaysaa? Nin ragaan ahay waa lay baneeyey, naagtaadu ma ogtahay markaa? Maya dee ilaahay guur buu kuu baneeyey furan, anigana inaad guuri weydiisato waa normal, iyadana inaad ku tiraahdo waan guursanayaa waa normal, labadayadaba inaad na qiyaamayso. Anyway wixii dhacay dhacay buu yiri deymaad yeesheen haddaan runta kuu sheegi lahaa. Markaa gabadhana anigu ma jeclay, adaan weli ku jecelahay haddaad doonaysid, if you wanna have me anigu weli adaan ku jecelahay. Ayaama markaan iska duday bay tiri dee lee qof qoolan baan ahayoo meel bugtee ee uu flower yar iisoo diray ee isa sabay iska yeelay. I settle for everything, beentii iyo qiyaamadii iyo taleefonkiioo layga yaraystay iyo qudba siroo laygu guursaday iyo ninkiioo isbedelay 360 degrees mise 80 degrees bay ahayn, isbedelay completely. Intiiba dushaan rati bay tiri just to have him, si uun aan u helo jacaylkaa. Halkaa horta ayaa misrigaygii iyo qaraarkii halkaasuu ka bilaabmay bay tiri, halkaasuu ka bilaabmay. Waxay tiri marba meel baanu isugu tagnaa dhowrkii bilood, sidiisii hore ma aha,
sidii hore ii hagarayn maayo, sidii hore ii daawan maayo, waxbaa ka siiya, meel baa laga haystaa. Waxay tidhi markaan dhahdo maxaa kaa siiya, what's going on, oh naagtii baa i dhibtay, naagtii baa nafta ii keentay. Waxaasoo dhan waxay tidhi hadda markaan ka fikiro, I know wuxuu igu beerjilicsanaya aniga oo naagtan iyay ku dhibin oo iyay wax kusii weyweydiisan oo wixii aada bartay iyay kaa filanin weeye, ayuu igu leeyahay hadalladan oo dhan. I'm sure inaanay gabadhaasi dhibaato iyo waxba kaleto na u geysanaynin, saa waxbaba lama socotee. Waxay tidhi adigu saddex jeer oo kale meel ku kulanay, tribkaygii ugu dambeeyey ayaa waxay tidhi markaanu kala tagnay uur iga soo baxay, talaa igu caddaatay. Waxaan ahay naag la qabo aan lana qabin, caruurteydu ma oga, dadkaygii cidina kama oga, faamiligaygii cidina ima oga, naag nin la inaan ahay. Isagii baan la hadlay bay tiri I'm pregnant, uur baan leeyahay. Wuu naxay bay tiri yaa really, kaa dhaba de waa iga dhab, maxaan kuugu ciyaarayaa, of course waa iga dhab. Balaan kugu soo celiyo taleefanka, kuma soo celin. Next day baan haddana wacay, de maxaad igu soo celin weyday, mashquul baan ahaa, howlaha igu badan, seerjeriyo iyo wax baan lahaa, I'm tired, waan daalanahay, dan iyo maratona kamaba labay tiri waxbaba. Waxaan ku yidhi bay tiri de miyaad ilowday arrintii aan kuu sheegay, no maxaad samaynaysaa buu igu yidhi bay tiri yaa maxaan samaynayaa, ma aha maxaynu samaynaynaa, ma aniga keli, ma anigunbaa waxaan keligay sameeyey, de keligay maan samaynay, ile sheekada waynu wada samaynay, anigu naag xaasabaan ahay, aanba qarsoonaade, laakiin waxa weeyaan de waynaynu wax meel isla dhignaa, maxaad damacsan tahay. Wuxuu yidhi bay tiri anigu laba caruurana waan haystaa, caruur kalena dooni maayo, gabadhanna waxyaaba badan baa isuukaaya jira, meelaan ku kala tagno haddeer ma joogno, in muddaa bay qaadanaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa iska basri, maxaad ka wadaa iska basri, de waan garanayaa bay tiri ama nurse practitioner, practically dhakhtarad baan ahay. Laakiin waxay tiri markaad waalan tahay ee wax kaasi yihiin ee weli meel aan waxba jirin aada wax ka baadhbaadhayso bay tiri, waad ismuudsiinaysaa, wax walba waad ismuudsiinaysaa, waxaad leedahay malaasaa kama wadin, malaasidaa ulama jeedin, ma iska soo ridbaadi leedahay. Markaasuu yidhi bay tiri yes why not. Markiiba waxaan gartay bay tiri qofku inaanu qof caadiyaba ahayn, qof aan diin lahayn, dhaqan garanayn, marmarka qaarkood baa si kastood wax barato, si kastoo aada daruuraha u gaadho, aada empty shell tahay, weli maran tahay, xagga rabbi markaad ka maran tahay, you're nothing, waxba ma haysatid, no amount of degree, intayo degree iyo lacag iyo waxba waxba kuu tari maayaan, you're empty. Ninkii dhammaa ee wixii sharaf iyo qurux iyo qaayo lahaa, wuxuu isugu soo biyo shubtay benwas, kaadib, khiyaamole, tuug, ila waa tuugnime, gabadha haddeer waa tuugnime wuxuu ku sameeyey. Iyo qof de aan ilaahayba ku xidhnayn. Halkaasaa hadal iigu dambeysay bay tiri, taleefanka wuu iga dhacay, bedroomkaygaana si munaag ku jiray bay tiri, jirjirkaanba u dhacay bay tiri, mar dambaan kacay bay tiri oon dareemay inaan dhulka jiifo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, garqaado jacaylyoho, garqaado jacaylyo, angamaydayo garbadu hay xidhin, iga siib gantaalaha odhan maayo ama taanugu ayay ku dari maayo, kaasoo kale daya wax loo go-iyo wax lasoo ceshado midna maahe. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay ilaa iyo kulankeena dambe iyo qaybta saddexaad.
nabadee fadlan sheer walaalayaal, khayr bayn isku ognahay. Bye.